jacaylka iyo waayihiisa markay tahay guur hortiisa dumarku waa nooc akhyaara markii hoy lagu midoobo ilaa shawtiiba maaha anoo kale haya aroortii kuliga galayoo shaqaysta baldigu gacmahayga gooyay labanku igu soo kordaato anoo saasoo dadaalay shilina aan kaala daahin intaad soddohday garaacday ku tiri biilnooma keeno canaan iyaduna kolmiistay dadkana caydaydi gaadhay dumar baad u ahayd adduune dadkani wada taajir maaha ninna xukuma shaqaysto rabbaa qaybshoo arsaaqda anigu waan sugay sadkayga farajka sabir baan ku dhowri intaad soddohday yar aado waxaad ku tiraahda hooyo isagoo kaa yaro baqaaya wuxuu yidhi xaajigaygu idanina lacagta lama dhalan